waxaan u mahadnaqayaa aan u mahadnaqayaa dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan dadkii sadaqada gurigaas la soo baxay meeshaas ka soo bixisay badal khayr qabo cimrigiina la barakeeyo cimrigiina la barakeeyo badal khayr qabo ee sadaqada la soo baxay ee aan wakiil uga ahayn aniga Cabdullaahi Shaah Cabdullaahi Xuseen Garow oo aan reerkaas min koow ilaa ibtidaai aan wadnay xanuunkoogii aan wadnay oo la tacaalaynay cilaajgeyntii aan la tacaalaynay wiilka cilaajka ku xiran aan wadnay dhismihii guriga aan wadnay maalintii seeska la bilaabay ilaa maalintii la dhameeyay aan dul taagnay oon la soconay alxamdulilaahi rabbil caalamiin allah mahadaas leh waxaan leeyahay walaalkay fisal kartay ilaahay qabriga ku wasiciyo hawshii aad ka qabatay reerkaas ee aan kugu soo gudbiyey ee aan kula soo hadlay aan ku dhahay walaal faysal reer xanuunsanaya aan jaarnahayn agteeda ku baaba'san saad iga qaabishay saad wax iila ogeed saad wax iigu gurmatay dhammaan aad asxaabtaadii dadkaaga aad ugu gudbisay dhammaan aad baad u mahadsantihiin jasaaka allahu khayran cimriga allah inii barakeeyo irsaaqada allah inii zaaidiyo carasho sheeyeed joogtaana shisheeye iyo dal iyo dibad ilaahay masiibada haynaga badbaadiyo ilaahay masiibada haynaga badbaadiyo maanta inaan gurigii aan dejiyo reerkii gurigii waa saddex maqsin jikadii suuligii waa tana baradadi yareed maqsinkii koowaad waa kana maanta waxaan rabnaa gurigii aan u dhisnay oon alaabtii u dhignay ayi nooc sariiray ku seexan lahaayeen daahiyadii oo aan dejinay oo aan ku wareejinay reerkii waxaan rabaa kii labaadna waa kana kii saddexaadna waa kana suuligiina laabkaanu ku jira kushinkiina waa kana ama jikadii ama kushay qasaaladii loo yaqaano oo aan dejinay lahaayeen weelashii kushinkiina waa kana ama jikadii ama kushay sidii loo yaqaano maama waxaan kaa rabaa gurigaagii inaad igala wareegtid irsaaqada meeshaad ka soo bixiseen badal khayr qabo waxaan rabaa sheekh cabdullaahi inaan ku wareejiyo bismillah bismillahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam sidaa amaal maxamed xasan ay u sheegtay waxaan joognaa gurigii aynu u dhisaynay dadka danyartaa ee noosaa wakiilateen waxaan marka hore u mahadnaqayaa ilaahay ilaahay naga dhigay dad islaama waayo nimcooyinka ilaahay bixiyaa way badan yihiin laakiin tuu ina siiyey wuxuun buu siiyaa ciddii u jecelay waayo wuxuu ina siiyey nimcaa u bixiya tuu qaalisanayd nimcat alislaam waliimaan iimaan iyo islaamnimoina siiya allahaasaa mahadle alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa oo macnaha waxaa la yidhi ninka aan bini aadmiga u mahadnaqana allana mahadnaqo waxaan u mahadnaqayaa faysal karasaay walaalkay faysal karasaay oo qayb weyn ka qaatay dhismaha guriga oo isagu hormuudka ahaa waxaa kale u mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa magaalada gudaheeda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kasta ha joogaan aanan soo koobi karin ee qaybta ku lahaa ama bixiyey la baxay lacagtii aan ku dhismay gurigan waan u mahadnaqayaa iyagana waxaa kaloo aan jeclahay inaan uga sheego halkan aan uga caddeeyo wixii ay la baxeen inaanu ka qasaarin gacan aaminana ku dhacay gurigiina kaaimanka aanu taagannahay uu yahay oo ay ku jiraan reerkii ay ku jiraan reerkii wadaaddii waatan maalintii waa ogeydeen hore ee aan wax ka soo duubnay maantana iyadaa reerkii u khidmaynaysoo reerkii oo dhan haysa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan leenahay ilaahay ha ugu siyaadiyo ha ugu wada caafimaadkaa ilaahay siiyey dadkii la soo baxayna miisaanka xasanaadka allah ha ugu daro ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro wax ka khayr badanna allah ha ugu bedelo iyagana waa u ducaynayna gurigii waa kaa waa dhan yahay gogashii ilaahay ka abaalmariyaa amaal oo tiri guriga oo wax cusubi yaallaan mooye wax kala gelmaya alaabtooda waxaa tiri shayha ka soo qaadanina wixii ka soo hadhayna waxaanu ugu dhignay guriga gogol iyo wiciyad iyo kabadha iyo alaab baa looga dhigay
وأودن يا مكوي سجي بكتيران وحن رأسنا أنتها وكفى يدسنا له وقت جا تذكر وحوي أن أفرقف أفرتقف مش قتيك كراكم تشرو وأفر إسكود حنون صني إسكود تبعانا جورجي ويكتيران الحمد لله رب العالمين مال هنتي أو أيلي ينور عدي كسب حورني بيمات دقيني لكن وحي أباهن وحي كون لهاين ويدت شقتي كريا أو مرت حمالنا يماها ولا لها معسنين تعاي مركي ورب السوعة خير كبضن وحن ما أنتنا كعصن لهاين يدو بشي خير كبضن إدنا إنا صو قاب شيء ربضان عدي سكلا بحس عدي كسكلا وعاونا سإن آن هل كأينا كجتجينا أينو كور هينو أينو لصعنا اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا انا والسلام يا تدوينها فيصل كركا يا تدوينها اسلام كم عسرات كا ادون كسو بخيي لبدا و السلام يا اسك تغار او حنبليا او غار با انو ديريا اي انتي او كسو قاداي با الهي يدمكي النبي محمد صلى الله عليه الصلاه والسلام قالدا iyada dadka ay la joogaan inuu Ilaahay ka nabad galiyaan oo ugu duceynayna waanu duceynayna Ilaahay ha u dharbiyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala ruux waliba wuxuu bixiyay miisaanka xasanadka ha ugu daro inanka iyo amaal iyo intii la socotay iyo intii ka qayb qaadatay waanu duceynayna Ilaahay subhanahu wa ta'ala ducada naga aqbalo annaguna waanu wanaagsanahay waanu u mahadnaqayna إلهي بانو أمها نقينا إيغانا وانو كبعد بانو أمها نقينا نبي محمد عليه الصلاة والسلام إلهي انتو لحل ليي إرعضي إرميسينا أينا غيرو سبحانه وتعالى إلهي سوء أسلا قادر رحمه سيدي خير لنا الله إلا وافتشي بسم الله الرحمن الرحيم تتقى مسلمين تا إنو سعويي إيو حنو صبحتين وصفتها قادستي وانو دعينا إلهي سيقرسي ducada waan soo dirnaa Ilaahay si gaarsi Ilaahay ee khariyadun ka Ilaahay ha baraaru amiin akhriyadun ka Ilaahay ha baraaru amiin tanada akhan ayaan ugu ayaa Ilaahay u weydii dadka muslimiinta waxa soo baxay adduun kale Ilaahay baraariyo dad iyo duwayada ayaanu ayaa Ilaahay u baran Ilaahay u weydii annaguna gurigi waan loo dhisay waa kaan ku joogno aan xaroon kiraa maka وأنا الله أنا هاي الحمد لله رب العالمين أبا المخولك سنة إن إلهي هانو قوة إيه آمين إن قد كمسلمين طايح لصوا بحيرا بيركس ليسوا قابا إلهي ها بركي آمين وانتو عينا إلهي ها بركي آمين وانتو عينا إلهي وخير لها السي آمين نسانك حسناتك إلهي ها وغطر أغطر اللهم صلى الله عليه محمد سيدنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxa weeye anagu dadkii bukay ee xanuunsanayay ee loo halgamay dadka muslimiinta u gurmatay ayaan Ilaahay mahadiyay waan ugu xamdinaqayna iyagana waan u duceynaynaa ducada ugu ballaaran baan u direyna teeda kareeto Faisal garatay oo arintayada in badan hayay isagara waxa uu loo taray iyo qeyladaanta إلهي أخاب المريو وانو دعيننا سيدا الله شكيت دعنو دعن بانو حينا ها